وحكى الأمد أي لا ضحي وإن ذو أمان جلسة برنامج كيا مدن وبرنامج صوبا لغايا دودو إيو ورئيسيو كترجمة يا هنانك دورشو إيه لبدا كن إيا اللحية طبنكا قفقر سوري جي سوفي عانتهاي أو تشاجمنتي لوايني وديرتا يالا دورتا أو كبحي كرا مسؤولية دا قران محاسا لغو دوران كرا قفك السهنتي سا ماركو اونا حيلك غامن كور إلا تركو كارتي دا عدنمو يجعيل كوادان يديد وكان فرها أنقون كرا روحا حيلك مسؤولية ديد لو دوران يو وحياو في عنا لهلا هكو آمين دان قابين إيا دان قارتونا إيا كو دورو هول كرنمو دا عد إيو هفنان هدبا كدالعو شاشة دا تلفزيون كسومالي كيبل وحكى الأمد أي لا ضحي وإن ذو أمان جلسة برنامج كيا مدن وبرنامج صوبا لغايا دودو إيو ورئيسيو كترجمة يا هنانك دورشو إيه لبدا كن إيا اللحية طبنكا قفقر سوري جي سوفي عانتهاي أو تشاجمنتي لوايني وديرتا يالا دورتا أو كبحي كرا مسؤولية دا قران محاسا لغو دوران كرا قفك السهنتي سا ماركو اونا حيلك غامن كور إلا تركو كارتي دا عدنمو يجعيل كوادان يديد وكان فرها أنقون كرا روحا حيلك مسؤولي ديد لو دوران يو وحياو في عنا لهلا هكو آمين دان قابين إيا دان قارتونا إيا كو دورو هول كرنمو دا عد إيو هفنان هدبا كدالعو شاشة دا تلفزيون كسومالي كيبل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما هي قدر انت مدن ملك استو عالم كجوكتان وبرنامج الدود او مرتين وقوية هاي مشرحة مدحوينيها الصومالية امباسطر ودنجري هراء ودنك صومالي افر لي مقالة النيروبي ودنك كينيا محمد علي امريكا وحايك waxa ay ku saabsan tahay in wax badan laga weydiyo maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya bal waxa uu qaban karo isbeddelka uu keeni karo hadii uu ku guuleysto iyo su'aalo badan waxaan naga xasuusaa daawadayaal oo aan aad ugu mahadcelinayna shirkadda Hormuud oo gacan weyn ka geysanaysa barnaamijyada live-ka ah ee tooska ah ee ka baxa telefishinka Soomaali Cable لنا ودك سوماليا عالم كنا مرول بنا لكده هون كرو وهكلا أو أن أدعو ما أدعينا يا وتلك أفريق أو أسوقنا رنتي إن أدعو نقص عدي هول كقروح ذا بدن عاوة أنو جوجنو وها هدا با إن سدوا كلا دتك كسوق قبل يال بدن أو دنا يردي جام عدها كبع ذي ودك سوماليا مسؤولين كلا دون معلمين كل عاوة واحد ديارو يهين إن أي سؤال وديان مشرحة مدحوينها الصومالية محمد علي أمريكا هذا بدأ وديا شقيمة هي قدرين تمدنه أعلد فيسبوك أيات توس نوغد داون كريسان وحنكو داو وحنكو سرينا تدوينها الصومالية ملك استوى عالم كجوغان سي ددك الصومالية ملك استوى جوغان أي أدعو دان إن أي شير قريان إن شاء الله تعالى نقفل بساحي بديس أيا مركز داون أيا كسلو تلفزيون الصومالي كيبل مدن مشرح مدحويني حسن ادب ما سنت وايه هي وايه هي سؤال شان كويتينا وحي تهي ان بل وحن ربنا بل ان وحي نوغا تابتو ان وحيابها كوغو دليي ان اد مانتا اسو تاغتو خيلكا او سريه مدحتنمدا سومالي حسن وا اوغتا هي سنه كوره بيش ابريل 2019 كي اي اهد مركي ان خيلكا سفينمدا ان ودنك سوماليا ان او هاي ودن كينيا وريجي وحان aan ku salaabta wadanka Soomaaliya waxaan aaday safar ama socdaal aan u maaday socdaalkii nabada oo aan ku tagay Soomaaliya magaalooyin badan gobollo badan
wixii aan kala kulmay iyo dadkii aan la kulmay waxay ii sheegeen ayaa igu dhalisay in waddanku u baahan yahay isbeddel, in waddanku u baahan yahay in la doorto madaxweyne cusub, oo aniga ku soo taagay. Waayahay marka in ay dhib tahay qabashada xilkaasi soo ma ogid? Waa ogahay, laakiin waddankeenna aniga waxaan aaminsanahay, waxaan kusoo jirnay 20 sano ka badan oo dhib ah. Waxaan aaminsanahay sanadkan in uu yahay sanadkii aan ka bixi lahayn, sanadkii aan nabad heli lahayn, sanadkii aan waddankeenna mataqaanaa aan ka bixin lahayn dhibaatooyinka haysta dhalinyarada gaar ahaan. Waayahay marka maadaama musharaxiin badan ay dhaliilo u jeediyaan dowladda haatan uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, dhinaca kalena aada arkaysid in gobolladii waddanka ay ka dhaceen doorashooyinka aqalka sare oo hadda waxaa ugu dambeysay Puntland, Galmudug ugu horreysay, Jubbaland, Koonfur Galbeed, dhammaan way soo wada xuleen. Qaab cadaaladeed ma kugu muuqatay ee soo xiritaanka? Waa soo dhoweynayaa Xasan, aniga waxaan aaminsanahay in dowladdan ay ahayd waxyaabihii ay sheegtay inay qabato ay ka mid ahayd in waddanka ay u horseeto doorasho hal qof iyo hal cid ah. Waxyaabaha ay ku fashiltay ka mid tahay hadda maadaama taa la gaari waayey in lasoo doorto aqalka sare, waa soo dhoweynayaa. Hadda insha allah tacaala maalmaha socdaan la dooran doono xildhibaanada, kuwaasoo aan rajeyna insha allah tacaala iyagana in ay doortaan madaxweyne waddanka u horseeda nabad, madaxweyne waddanka ka bixiya dhibaatooyinka jira oo fara badan, haada amniga iyo waxbarashada iyo shaqala'aanta. Insha allah tacaala waxaan rajeynayaa inay aniga doortaan. Waayahay laakiin kalsooni waad ku qabtaa soo maahan dadka ku soo baxay aqalka sare? Waan ku qabaa maadaama ay doorasho ahayd, maadaama ayna ahayn dad lasoo qoray keliya, ay xildhibaanada gobollada ay doorteen, waxa weeye waa soo dhoweynayaa insha allah. Waayahay waxaan jeclahay arrinta, arrimo badan ayaa maaragtay laisdhex wadaa doorashada. Waxaa kaloo dooranaya xildhibaanada kiiba 51 ruux. Hanaankaad is leedahay waa u dhacaysaa mooma, ilaan xildhibaanada lasoo doorto aqalka sare iyo aqalka hoose unbaa wax dooran doono? Ma u malaynaysaa in dadka soo baxaya aada kalsooni ka heli karayso? Aad iyo aad baan u aaminsanahay oda dhaqmeedyada iyo ergooyinka soo xili doona xildhibaanada sanadkan. Waxaan aaminsanahay inay soo xili doonaan ama soo dooran doonaan xildhibaano mataqaanaa soo dooran doona madaxweyne wanaagsan oo waddanka dhib ka bixin doono. Haddii la yidhaahdana waxaan aaminsanahay 275 xildhibaan soo dooran doono iyo 54 aqalka sare inay ay dooran doonaan madaxweyne fiican insha allah. Xilligan hadda qof walba hoba waxay leedahay musharax madaxweynaan ah, laakiin marka la gaaro derbiga loo dhawaado oo baarlamaanka la tago 10,000 iyo wixii ka badanba oo la sheego la doonayo in la bixiyo, dad badan baa tanasuli doona. Adigu ma waxaad doonaysaa in ilaa lagaa guulaystaad heerkaas gaarto? Aniga hadduu ilaa yidhaahdo go-aankaygu cad yahay, maalinta doorashada hadduu ilaa yidhaahdo November 30-keeda ayaa noo ballan ah, aniga ka hor ma istaagayo. Waxaan aaminsanahay in waddankan uu u baahan yahay qof muwaadin Soomaaliyeed oo waddani ah, daacad ah, oo waddanka dhib ka saari doono. Aniga kaasina ahaa aaminsanahay xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa hoosena ay dooran doonaan hadduu ilaa yidhaahdo, maadaama aan horey usoo shaqeeyey waxa qabtan la ogyahay. Waayahay waan ognahay adiga inaad rabto madaxweyne inaad noqoto, dadkuna ku doortaan, laakiin ma jirtaa qof aad u tanasuli lahayd inta hadda is sharax? Qof aan u tanasuli lahayd ma jiro, aniga is aaminsan anaa la doonaa insha allah. Waayahay aad baad u mahadsantihiin, waxaan jeclahay inaan su-aalahaad ila wadaagtaan insha allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxaan jeclahay, bal waad siin doonaa gabdhahana runtii yaa la boobin haddii ilaahay yidhaahdo, magacaaga iyo su-aasha aad rabta inaad weydiiso. qaabkee looga
aad baad u mahadsan tahay. Yaa kaloo su-aal qaba arrinta, su-aashaas waa la fahmay, waayahay su-aashaasaan jeclaan lahaa berina ka jawaabta. Ay bismillah, abuukar waa mahadsan yahay. Aniga waxaan aaminsanahay soomaalinimo, saa sheegtay soomaaliya soomaali ayaa iskale. Dhalinyarada faraha badan loo idinkaa ka mid tihiin, waxaan aaminsanahay inaad tihiin waxaa la dhahaa dhalinyarada waxay yihiin hogaamiyaasha mustaqbalka. Aniga waxaan aaminsanahay dhalinyarada inay yihiin hogaamiyaasha maanta iyo berito. inshaa tacaala haddii li doorto dowladdaan dhisi doonno, waxaan samayn doonaa in dhalinyarada aan u helno waxbarasho lacag la'aan ah iyo shaqaabuur fara badan insha allah. waayahay marka qorshahan kugu jirtaa aya siwa su-aashaada kale oo ahayd cadaaniinta faraha badan leh oo ka shaqeeya hadda waddanka, aniga insha allah tacaala waxaan ku dadaal doonaa in soomaali ee ka shaqeeya xafiisyada dowladda oo qof aadnaba ka shaqeeya insha allah. waayahay su-aasha kale magacaaga? salaamu barakaat. waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan quruxda badan leh iyo tvga somali kaibel runahaanta noo soo diyaariyey barnaamijkan quruxda badan. ambasadorkan salaamaya, magacayga waxaa la yihahdaa maxamed axmed, oo badankood dadka iyo garan ogyihiin taagan. waxaan rabaa inaan ambasadorka weydiiyo su-aal runahaanta badan, laakiin waa soo koobi doonaa maadaama dad badan ay joogaan. ambasadorka waxaan rabaa su-aasha ugu horreeya aan weydiinaya waxay tahay, waddanka waxaa ka jira shaqo la-aan baahsan oo dhalinyarada haysata, sida la wada ogsoloon yahay shaqo la-aantan waa midda keenta in dhalinyaradu tahriibto. tahriib ma imaadeen haddii ay shaqo jiri lahayd waddanka? midda labaad ee aan rabay inaan weydiiyo waxay tahay, arrin waxaa jirta laisku hayo dhalinyarada dibad jooga iyo dal jooga, siduu u kala badbaadin doonaa dhalinyaradii wax baratay iyagoo waddanka jooga waxaa la shaqaalaysiyaa dhalinyaro kale oo runaan dibadda ka yimid dalka? waana tan keentay in labada dhalinyaro ay isku dhacaan runaantii ay timaado in maaragtay xurguf ay dhex marto. marka qaabka u kala maareyn raba iyo qaabka shaqa abuurka waxa uga diyaarsana rabin ambasadorka weydiiyo. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. aad baad u mahadsan tahay. su-aal kale yaa qaba? haye magacaaga? magacaygu waa mascuud maxamed xuseen, kamid ah maaragtay ardada wax ka barta mid ka mid ah jaamacadaha muqdisho. ambasadorka aad iyo aad baan u salaamaya iyo martida kasoo qayb gashay barnaamijka inta hawada ka daawanaysaaba. aniga waxaan qabaa laba su-aal oo kooban. midda koowaad waxay tahay, ambasador ma kuu diyaarsan yihiin macni listi ah maaragtay waxyaabaha adi aa qaban doonta, sida hadda dowladda jirto kale waxa markay hawada soo gelaysay lix tiir oo maaragtay asaasi ay kusoo gashay maaragtay yay qaban waxba ama ha qabato? su-aasha xigtaa waxay tahay, marka la analas garaynaayo wax soomaaliya dib u dhigay ama maaragtay horumar gaarsiin waayey, waxaa ka mid ah mar walba oo yimaada hoggaan cusub, adiga saas ma aaminsan tahay? ay su-aasha lada fahmta waa su-aasha labaad ku celi. su-aasha labaad waxay tahay, marka la analas garaynaayo waxyaabaha dowladda soomaaliya dib u dhigay maaragtay markasto waxaa ka mid ah markasto oo sanad walba in lasoo doorto yacni hoggaan cusub oon maaragtay kii hore sii socon, because mar hadduu maaratay hadduu u jiro qof hogaamiye maaratay haddii sanadkan la tijaabiyo sanad labaad maybe in maaratay isbeddel uu sameeyo, laakiin soomaaliya waxyaabaha problem ku ah sida dadka wax analyse gareeya ay sheegayaan, mar walba uu yimaado qof cusub qofkaasoo waqti badan ka qaata sidii maaratay nidaamka iyo maamulka dowladda wax ku baran lahaa kaga baran lahaa. waxaan u qaatay inay tahay qofka macnaha hadduu soo shaqeeyey in waqti la siiyo inuu xilkiisa sii wato intii nin cusub imaan lahaa. haye su-aalahaasaan rabaa marka hore inuu ka jawaabo. su-aalihii aan ka jawaabo su-aashii maxamed ahayd maxamedna weydiiyey oo ahay shaqo la-aanta, haddaa waa sheegay dowladda aan dhisi doono hadduu ilaah yihahdo waxyaabaha aan qaban doono waxaa ka mid ahaa in shaqa abuur la sameeyo. se loo sameynaya waa su-aasha. waa ogtihin soomaaliya waxaan leenahay badda ugu dheer africa, waxaan leenahay laba webi oo waaweyn, waxaan leenahay webiyaashaas oo in laga faa'idaysto ay tahay. waxaa kaloo aan xoogga saari doonaa inaan ganacsatada gacan la siiyo si ay u sameeyaan warshado yaryar si shaqo loo helo ayaan samayn doonaa hadduu la yihahdo. shaqa la-aanta runta waaye waxay keenaysaa tahriib iyo dhibaatooyinka dhalinyarada haysto. waxaan ka shaqayn doonaa hadduu la yihahdo in dhalinyarada ay waddankooda joogaan loo sameeyo shaqo loo abuuro iskuul ay helaan si ay u aadeen tahriib dowladda ay ka shaqeyan insha allah. arrinta dhalinyarada waa tiri waxa weeye dibadjoog iyo daljoog labada gruubba waa soomaali, kuwa dibadda ka yimid waa soomaali, kuwan waa soomaali, laakiin waxa weeye in la kala sooco oo kuwan la siiyo shaqo kuwan loo diido maaha.
إن شاء الله تعالى الله وحكم شغل كذا دونا إن لما ديو لغوا هذا الشغل هذا دولا هذا كواس جبد وحوي بعدين وده كان إنسان كوان وجوجن أي واحد إنسان إن شاء الله تعالى شغل أي كل سين دونا دولا هذا ويا إن مسعود تيرن محاك وقر شيء سن تيرن إن شاء الله تعالى إن وبدينهن وأنا شغل دونا لكن وحكم من زين شغل يا وحوي أمن يا كوا وده دون أمن لهن وحب الله مسمى كرو إن وحكم حقا دبجوسين لسمى إن dadka is afiyan la heshiyo dadka waa naqdan si loo midobo waxa ku xigo san sheeg wax barashada waxa ku xigo shaqo abuurka waxa ku xigo in aan ka faa'iideysano qiraadka aan leenahay intaas ayaa ugu muhiimsan ee hadduu leeyahay een shaashi kale ah 4 sano qofkii markuu ahaa nin cusub ah yaa daday arigu qof cusub mahi سألتك يقول دم بيسي إن ديت سنة أيام سفير سواها إن هذا اسمه ما نعي لكن وحي عقبتي يوحى وسقبت مات سماريد وعدهن ماشي أيام كسي ودنا وناجي وكسي بعنا دنا ودنا كل شيء تعالى ونورين دنا دولا هاي أساس أنت ما شاء سر بس سؤال أنا بحكي رواية ودنا ماذا عالمك والله سعته وحى كتير سيستم أيام سيستم بدله نظام هو بدله لكن سماري وحى كتير الشخصي شخصي بدله madaxweena hadii oo xasan sheekh ama ku guuleysto ama laga guul dareysto hadii nin kale yimaado waxa laga yaabaa wax alla wax xasan sheekh soo sameeyo dhan inuu burburiyo oo ma yiraahdo waxaan ma fiican marka sidee lagu heli karaa hoggaan ina qaata waxa fiican ee laga bartay dawladdi oo wax cusubna ku soo kordhay hoggaankaas insha Allah ta'ala waa maxamed cali amir wixii walaacsan oo qaadan doona wixii dhina oo loo baahan la sameeyna waa sameeyna wax badan haddana ma sheegi karo oo ay dawladda qabato ma baaqan laakiin saa sheegtay xasan waa muhiim weey wixii fiican oo la qabtay waa in la qaataa la sii wada ana taaba bal qaadina insha Allah ta'ala wax badan oo dhimana waa sameeyna doona dadka marka ninkii la shaqeyn jiray dawladda hadda jirta ama xafiis madaxtooya ka shaqeeyay oo aqooniyahan ah ama xafiisada dawladda ka shaqeey waxa laga yaabaa inaad mar isku dhacdeen oo aad tirahdid wallahi ninkan ma aragtay shalay ku xumeey marka argoos noocaas oo kala ah ma laga yaabaa inuu yimaado xashalla aniga wali qana argoos ma qan waa sabar badanahay qofkii waxa iga sameeyayna waa u sabraa oo waa cafiyaa waliba marka qof aan ka argoosanayo ma jirto qofkii shaqaalaha Soomaaliyeed ah oo joogay waddanka joogay shaqeynayay meeshuu joogaya kuwa kale oo farabadan oo ka mid yihiin dhalinyaradan iga shaqada abuuray insha Allah way hay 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 ya su'aal qaba haye gabadha Soomaaliyeed haye magacaaga aad u maadsan tihiin magacii waa Roode Cabdi Xasan ka tirsan bahda warbaahinta maxaa aan mar Ameerika inuu samar badan yahay cadeynaysa cunugisii uu dhalay ninkii dilay uu cafiyay hadaan u gudbo su'aashayda madana madaxweyne markaad noqoto ee madaxweynaha dalka Soomaaliya maxaa kaaga qorsheysan shaqaalaha shisheeye ee dalka ku jira dawladda hadda jirta waxaan ognahay waxay sameysay sharciga shaqaalaha shisheeye haddana lagu ma dhaqmo oo shaqaalaha shisheeye ayaa mar walba soo gala ayadoon xaquuq laga qaadin waxba aan la sameynin marka annaga dawladdan ahaan iyo wasiiradeena ay tagayaan weyna la mid ah shaqaalaha ay la mid yihiin oo cashuur laga qaadaa wax walba ay sameeyaan dalalka kale shaqaalaha shisheeye ee waddanka soo galay ama ku ganacsanaya maxaa kaaga qorsheysan ayay roodo aad baad u maasan tahay shaqaalaha shisheeye gabdhaha ayay maxaa dhahay gabdhaha ma istaagayaan haye magacaygu waa Naciim Cabdullaahi Bashiir waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ee jaamacadaha ka baxay magaalada ka shaqeeya pastorka aad ugu faraxsanahay inaan kula kulmo marar kale su'aashan qaba wax weeyaan waxaan ka hadlayaa waxa soo galay waddanka tusaale maadaama ani waxaan ahay qof caafimaad ah soo galay airport-ka ama dekedda ka soo degaya expire-ka ah daawooyinka oo kale inta waxa dhacay daawooyinka dhacay ha waxa waxyaabo expire-ka ah ha on daawaha atama everything oo soo galaya caafimaadku saameynaya qofka noolaha marka maxaa ka qorsheysan mudane madaxweyn su'aashaydu waa tan way hay dabada su'aalad hay ya karo qabaa su'aal way hay nas ya ya way okay way hay way ral noqo waxaan siinayaa waa ka arkaftame maxamed cali amerika ambassador hadda in la yiraahdo ma jecla inuu madaxweyne la yiraahdo jecelaha ma leena taasi
sababta ugu booda waxay tahay waaqis xasrow ee gabadha harooda iyo yadnima ay u yeena madaxweyne ilaahay ma qadiga insha Allah en swasha en rooda en shaqalaashay hadaa waa sheegay sababta ay shaqalaashay wadanka hadda u joogan balankooda hadaa aragtay hoteelada iyo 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 mataqaana meelaha laga dhisaayo ayaga jooga sababta wax weey waxaan kaloo aan ku boorin lahaa jaamacadaha maadaama hadda ardayda ay joogaan guddoomiye waxaa joogay jaamacadda jobki in jaamacadaha dadka ardayda wax la barayo inayna ku ekaan keliya hadda soomaalida badankood waxaa la baraa injineer iyo business iyo dhakhaatiir iyo nurse laakiin in lagu daro waxyaabaha kaloo daruurig ah managers mataqaanaa dadka hoteelada maamula kuwa dhismaha beeraha kalluumaysiga si looga maarmo kuwa dowlad noogu yimaado waxaan aaminsanahay in dhalinyarada soomaaliyeed ay ka bixi karaan intaas saas ayaa loogu bixi karaa anigu waxaan rabaa in shaqaale dambe oo shisheeye waddanka una imaan insha allah tacaala haye shaqaale shisheeye imaan waddanka waddamada waa aragtaa uma baahno miya may anaga waxaa la jooga dhalinyaro aan la joogto oo shaqo u baahan marka kuweyna markaan anaga aan shaqo siino kadib ayaa la fiirina hadda laakiin waa inaan kuweyna marka hore aan siina shaqo siinaa nicima waxay tahay daawooyinka iyo cuntooyinka dhacay waa runteed waaye waa arrin muhiim ah hadduu la yihahdo aniga haddii lii doorto waxaa la samayn doonaa hay-ad u qaabilsan inay baarto ardayda hadda iyadoo kale iyo hadday soo baratay shaqada ka shaqayn doontaa hay-addaasoo u qaabilsanaan doonto in eraboorada iyo furdooyinka cuntooyinka la keeno daawooyinka la keeno la baaro waa wax aad iyo aad mataqaana anaga dhibaatana haysa waddanka haysta marka waa samayn doona insha allah waayahay aad baad umahadsan tahay haye yaa su-aasha xigtayaan siya waa tahay gabadhaas magacaaga bismi illaahi raxmaan raxiim magacayga waa caasho cumar geestiir waxaana leeyahay musharax madaxweyne aniga toos kuuma dhahayo madaxweyne because musharaxaa tahay waxaan rabaa su-aalo kala gedisan. Marka hore waxaa jira musharaxiin badan oo tartamaayo oo waddanka siyaasad ahaan xitaa wax ka soo qabtay, waxyaabo badan ku guuleystay, waxyaabo badanna ay u dhiman yihiin. Adiga mid waan jeclaan lahaa inaa ogaado maxaa kaga duwan tahay musharaxiintaas tirada badan oo iyagana waddanka wax ka soo qabteen. Ta labaad, waxaa lagu weydiinayaa haddaay sidee u aragtaa aqalka sare oo la dhisaayo, qaarkoodna ay soo gudbiyeen. Aniga anoo ku hadlaya codka haweenka maanta waxaan ku faraxsanahay waxaa ii casuumay, waxaan shirkan inta badan ay dhalinyaro u badan yihiin, anigana aan ah dhalinyarada cuslaatay, gabar dhalinyaro ah gabar dhalinyara ay ugu casunto tiri maamo inaad naga soo qayb gashaan aan rabnaa. Annaga haddaan haween nahay kuma qanacsanin sida ay wax u socdaan marka ay noqoto guriga sare, aqalka sare, because haweenka waxay leeyihiin 300 qaybaha qaarkoodna runtii way ka soo baxeen oo aad aan ugu mahad celihayo. Shalay waxaan ka imid Baydhabo, anoo weliba shahaado sharaf u wado madaxweynaha Koonfur Galbeed sababtoo ah axdigii 300 oo haweenka loo qoondeeyey oo Koonfur Galbeed ah uu ka soo baxay, gabdhaha wuxuu u fududeeyey inay iyaga isla tartamaan qoondadooda gooni u bixiyey. Markay noqoto xildhibaanada oo macnaha Koonfur Galbeedne 200 dastuurkooda ugu qoran ka badanna waa la siiyey. Haddana waxaan ka rajaynaynaa kalsoonidaas badan madaxweynaha iyo oda dhaqameedyada, maadaama waddankan wax lagu doolahay ay tahay qabiil oo nidaam dimuqraati ah uusan jirin, laakiin dimuqraatiyadda laftirkeeda loo baahan yahay in laga dhex abuuro qabiilka laftiriisa. Yacni fursad dhaqankii wax yar ka duwan uu sameeyey, sababtoo ah dhaqan ahaan annaga markii qabiil wax lagu doorahay waxaan idhaahaa naag tol ma lehe tagay leedahay, tagtana wax lagamaba helo iyada laftirkeeda, ilaan tolkiiba haddii laga waayey way adag tahay tolka in laga helo. Marka meel kalsoonidaas
دمر كسي اوغا هلي كرتا ايه غابا لغو يريي محاسا اوقر شي هيسا هواين كسوماليات هدي الهي كوسا هلو مدحوين اه نغطو محا اوسامي لهذا هواين كويلي باكو ادال يرادا اه واح بارتي اه ودن كا واح كو بارتي اه دباتا دا واح لغو صوب بارا ايه والدين تو دا اسبشالي هو يوينكا ابلا انتا اه او اغانتا هيستو oo ciidamada qaarkood ay ka dhinteen oo ilmaha iyaga in qaad ay gadaan ama ajiir ay gadaan ama sigaar ay gadaan ku soo koriyay rafaadkaas oo iyaga waxbarashada ay helin arruurtooda ugu dadaale maxaad u qaban lahayd as a woman waa haddii ma sadtay aasho ay aasho ay en aasho way ma santahay waxaan ka rabaa inaan u maadiicilo markii hore ee ardayda iyo dhalinyarada halkan joogta wiilashii gabdhaha caawi maadeen aad iyo aad baa maadsantihiin su-aasha aasha u horeysa waxay ahayd tii u horeysay maxaa kaga duwan tahay musharixiinta kale waxaan kaga duwanahay waxaan soo qabtay shaqadaan soo qabtay waddanka soomaaliya waxaan soo qabtay muddo ku dhow 9 sano ee usoo shaqaynayay iyo ka badan aniga waxaan ka shaqayn jiray bankiga dhexe ee soomaaliya oo aan shaqa bilaabay 1986 markaa jaamacad soo dhameeyey kasoo dhameeyey maraykanka 85 oo ilaa iyo dagaal sokeeye aan ka shaqaynayay haddana safiir baan soo ahaa marka waxaan aaminsanahay wixii aan soo qabtay way cadyihiin in taas aan kaga duwanahay oo wanaagi iyo wixii faaca soo qabtay aan kaga duwanahay waxaan kale kaga duwanahay caawa adin dhex fadhiya arrinta haweenka aasho 100% waa ku raacsanahay annaga haddaan nahay ummadda soomaaliyeed gabdhaheenna haweenkeenna abaalkooda lama gudin karo gaar ahaan markii dagaalka sokeeye uu dhacay gabdhaha iyo haweenka hoyooyinkeen iyo eedooyinkeenna iyo habeenshaaseena ayaa ahaayeen kuwii u istaagay shaqeeyey ahaa lafdhabarka mataqaanaa guryaheenna oo raashinka ayaga keeni jiray soo shaqayn jiray marka abaalkooda ma gudin karno weliba dabadday aadeen soo shaqeeyeen oo ilaa hadda taa ay shaqeeyaan marka way maasiyeen qeylaa siiyo arrinta aqaqa sare oo mataqaana senatarada waxaan dhihi karaa waa run waaye koonfur galbeed waa ku maasiyihiin waynu ku ammaanan yihiin iyagai madaxweynahooda in ay siiyeen hoondooyinka loogu talagalay 30 ahaa kuwa kalena waxaan rajaynayaa inshaa tacaala hadda waxaa soo socoto maamulka cusub ee hirshabelle iyagana waxaan rajaynayaa inay siiyaan qolkiiba 30 ama ka badan haduu la yidhaahdo sababtoo ah haweenka xaq bay leeyihiin iyo xildhibaanada soo dooran doono iyaga la siiyo aniga haddii lay doorto waxay weydiisay maxaa qaban doontaa haddii lay doorto madaxweynaha soomaaliya hadduu ilaah yidhaahdo aniga waxaan ballanqaadayaa in dowladda ay ka mid noqon doonaan xafiiskayga inay ka mid noqon doonaan oo mataqaanaa number badan ay ka shaqan doonaan weliba dhalinyarada gabdhaha insha allah tacaala wayahay aad aad umahadsan tahay haweenku sanadkan laakiin ogaada raggii xataa inay la tartamaanay gaareen galmudug waa aragteen gabar baa wiil la tartantay waana ka guulaysatay laba wiil weliba hirshabeelle guddoomiye ku-xigeenka labaad waa maaragtay gabar waaye ma fahamta oo iyaduna raggii la tartamayo ilaa iyo dhowr ahaa ka guulaysatay marka insha allahu tacaala taasaan ku tari lahaa haye yaa su-aasha kale haye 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 magacaaga magacayga faarax cabdiwarsan maa layidhaa faarax cabdiwarsan waa hagaag musharaxa madaxweynaha maxamed cali ameriko aad iyo aad baan usalaamayaa waana rajaynayaa hamigiisa inuu ilaahay u rumeeyo su-aalaha aan qabaa waxa weeye mudane musharax madaxweyne waxaad sheegtay su-aal walba oo lagu weydiiyey si qurux badan baad uga jawaabtay oo waxaad sheegtay awood inaad u leedahay wax walba inaad bedesho soomaaliya waxay ahayd shan gees NFD waa maqan tahay soomaali galbeed waa maqan tahay waxaa ka daba tegay somalilan intii gudaha joogtana esteediya iyo madaxweyneyaal ayaa samaysteen ma laga yaabaa gacanta inaad ku soo celisa dhulka kenya naga jira iyo dhulka ethoobiya naga jira somalilan maxaad ka samaynaysaa iyadana way sii socotaa ma u ogolaan doontaa inay gooni isu taagto mise waad soo celin doontaa su-aasha labaad waxa weeye waa iska caddahay oo madaxweyne walba ama musharax walba markuu isa soo taago barwaaqo ayuu sheegaa iyo bashbashi in maxaan ku yihi ummaddiisu bedeli doono
وأن أجنها إن ستاس السور توبي دونين وأنت أود هذا إيجار سنت أت جين دونت مس عسلة إس هدي أت كو هدي كرسي بده حوينا أت كو أت كو أت كو قولي ستة إسلام مركزنا كوهر جل ويان بلنا قاعد يضع واسم إس هدي كوهر جل ويان سد دك دك مسوع عسلة إس أو مدة مكرر وريج إس مس سدة مده حوينا يا شان وقبرنا كرسي كو دجان أيات كو دجين دونت أت بدو ما سنت هيا ولما سؤاله مهم هيا الفرح فرح وما سي هاي دعي سنة الله يقبل إن شاء الله إن هدي لي دورته وأنا قلنا مذهبينها سومالي هدول لا يرادو إن طبعا وحكي بلا ودونا جاي شان شان شقي وعيا بقى أقول ري واحد دبشي سنت هس وأنا مسنا هنا تاني لي بلا ودو قديس سومالي وحلاص وقبتي دبشي سنة فربنا إن أفرت طبعا شان طبعا يا حيان قال كود دبدا يقولها لكن سؤال شو حوي يا له شيء يا هالشيء أنا وحنا مثلا هاي بس كل واحد عنده شيئا ما هالشين أنا وحنا سمعنا دونا إنا لقسوا بلابو دقمونك تلونك بقولها أنا أقولي بقى كعصون دونه اسم هذا يبغونه ملاقيه إنا خايف كقطان سدك لسوق كانوا كي واحد لقاه ليه كي واحد ليه كي واحد لقيه دري كي واحد دري إنا سكوي ماذا لا فريستو لا حلو وحنا مثلا هدي لا حلو إن أي أي حالك ومانيو إن أنت سومالان وأوكتين عبر شيقوان إن دنبي باي متغانا إن لاي قلي أي شيقان دنبي قودا إن لاي قلي وحا حاوي إن لاي سكوري مادوي وحا عدين وحا سمعني إن شاء تعالى إن فضل السمايو إن لفريسو ودن قديسة أنك أرهشينو أنك أنفريسانو وعالوشرين إن دبدا وعلى مسانا يدي لسوها فريسو أيغن لغريس وحي شيقان يعني هدي أي متغنى إن وحش شغلة يعني دقيسه وهاي ما نسه إن أول في يوم إتباله كانوا حكينا سا إن دقيسه حلك وما نشاء الله تعالى وهاي هاي إن مدة كلا مس عسلة سا وليه مقارن لكن أنا وأيد بن وهاي متغنى نيجي في عند هاي وأنا مسنا هاي وحش شغلة طبعا وحش شغلة أنا سمينا هاي أنا كل يوم سمينا هاي وحنش دولار هزواري ee heesware waxa dhisnaa dhaleeyraado waa naga doonin kuwiina soo dhaafo kale oo lix bilood iyo sanad markay joogan la is qabto heesware insha Allah doodo lama dhameysan doona oo ilaa 4 sano ayuu insha Allah joogdoona asiga iyo wasiiradiisa aan dabcan hadii la gaaray xilligeega uu dhamaado oo wixii aan balan qaadi qabo waayo waad cazil yahay insha Allah way hay aadaw ma sata haye yaaki sayah السلام على المبعوث رحمة للعالمين أما بعد المدعي محمد محمود محمد إنجينير تاتيكو وكسع على جامعة إيجايو أمارساد إنترناشنال يونيفرسيتي مشرح مدحوينة محمد علي نور أميريكو أن أرجينا إن النقل مدحوينها مستقبل كدو إن شاء الله تبارك وتعالى سؤالة ويدينا يا واحد كم يسؤاش أبو رئيس مشرح والبومركو مشرح يا واحد أوشي قادت كينو عدالة وسمينا يا مشرح والبومركو ترتمى يا وكان بينكي سوى كجر وحو الشيقات تكينو عدالة وسمينا ايو وينا كتك تامركو مدحبين اللي مضى الله دورت معنا مركا مرشرح عن وحو يدي لها اي مشرحين تهاري وي عدالة محفظة وغيلين جير محو وقدوين يايكو دانك عدالة مركا لقا ايو سوى اشال بدا ويدينا اي وحيات هاي دادك عالم كونو الدولات كستوى على ذا جريتان اي ذا وقونية اي وحياضي استعمال وقرتو اقوان تي ذا قونية وطاي لقضوة ذا وقرن تاي محادي ذي كرسو مالي ذا انكوة in aqoonteena noola madax baneeyo oo jiritaan gooni ay yeelano anakoon isku dhejinin aqoonta iyo jiritaanka iyo dad kale wixii leeyihiin su'aasha saddexaad aan weydiin doono musharaxa waxa tahay ko ka dabtaarmay waa ka dabtaarmay taas hadaa doon su'aalad weydiiso qofkiiba su'aalaha hadhow dad kale maxay weydiinayaan inta ku akaday waa taa su'aashu ugu dambeeyso weydiinaya waxa tahay xafiisyada dawladda xafiis kasta waxa fadhiyo abayaal iyo odayaal xilliga hore wax soo barteen dareerta hadda imaatayna markay wax soo bartaan wixii ku micneeyeen wax barashadooda inay tahay waxba kama jiraan tiknoolajiyadaha casriga ahna dadka yaqaano waa dadka faraha kula jira xafiisyada dawladda waxa wax lagu qoraa wixii 20 sano ka hor wax lagu qori jiray oo biyadii hore ayaan maxaa diidi kara tiknoolajiyada inay gasho xafiisyada dawladda wa maadsantay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ay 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 aad ma santahay aad ma santahay ay ma saddex su'aalad iyo weydii waxaan ka codsanayna هل سؤال كبدن إن أنا لويتين هل سؤال كبدن قفك ويدي سواء كا أو كجوا جنينا أي أو جواب محل إنجير تاتكو صح
محمد ورنتا واي عدالتا ووحيالها مهمكا ووضن كسو لو باين هاي هادو حاقنا هاي ان بدفر بدن اهرين وحنا سارين محكمة الله سارين انا وحكا شغان دون الله سمي عدالت ومحكمة عدالتا ومدح بنان داد كان حقا ايالا مرسين دونا قفك اللي حيرو هادو متغانا وحنا وسو حيرو افراد ساق قدونا ان لك كان محكمة دا لسهور تاقو هادو دبلي لسارم دبلي لووفيو هادو لهينا لسيدة ان شاء الله تعالى سنان توا مهم أريد كلا أو أشكت أو أهد أو ليش هذا شقية طبعا ووالدكن واحد جرو سند خفك وشغله جارو نقدو هرقب شغلة على وزارة شغلة يشغلها وحان سمين دونا إن أي سند كات خفك مكو جارو شغلة وكفرسه طبعا إسكمت جاي والدتين يحق مقولي هاي سيد كلام ماشي أولو بريتان نيجو شو شقية حق ليهن رنتها ويا إنك وحبرتنا وانا ودك العقوبه ان شاء الله تعالى تعالى واستمد لنا هاي هاي قبلها ان شاء الله هاي ان قبلها هدي اي هدليان ان لا سيو ويلش اوصل لابريا وان قبلها لو جايا ان شاء الله تعالى وهي هاي هل سؤال هل سؤال كبدن هويتين اي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وبعد سؤال شو غوري سان كويدين زكريا محمد سؤال شأن كويدينا محمد علي أميريكو مشرح وحواي برلمان الصومالي حل وقت جود أولم هذا لو بقول تضواتني سنتها وحي أنصحيين شرعي أحزابته وحي أوجد بين مدحويني هو الجمهورية الفدرالية الصومالية مدن حسن شيخ محمود أسيبنا هو أنصحي ووصحي هذه حزبية كثير سنتها سيدا أنك ورق ابنه المشرح مدحوين حسن الشيخ وحو كتر سنة بي دي بي حزب الله مدنة رجل وزاري هو عبدولي حزب مدنم الله وكتر سنة هاي شيخ شريف على الشيخ على قوحنتا ترسن وحو كتر سنة حزب عدالة بلشدة مشرحين ترتمع الآن أحزابي كتر سنة بور كالكا نوغم مغضان حزبي كما قرنا مرك أليك حزبي كتر سنة هاي وايا هذا أما سيدا إسل السؤال ساس وحادة بتعلو مشرحين تاس عن صوشة يقولون كل دول بنين عودته أما كوحة عودته أما دولة عودته أريد دولة ديك عودته سؤال ندى سؤال سيد اللبات نوحة هواي لو بقول تدباتني الشن لغدر كنتني أفر ولو سدح بقول لباتن إيسايا القف أيا عدكو سيد دونتو لما أنتو نواتوه والعي ربان العي قادن دونان marka adiga lacag ma bixin doontaa oo lacag ma siin doontaa hadii aad lacag bixin doonto walaal uma iska joogtid oo lacagtaas aad bixin doontid lacagtaas aad bixin doontid oo ganacsi ma ku gashid si adduunkaaga iyo aakhiraada ay u badbaadaan ayay ama santaa isku dambi waa sanadka aad la yiraahdo waxaan rajaynayaa xildhibaanada sharafta leh oo la soo dooran doono iyo kuwa aqalka sare inay dooran doonaan ku dooran doonaan madaxweynaha cusub xilkasnimadiisa waayaagnimadiisa iyo soomaalinimadiisa aad la yiraahdo arrinta asxaabta ama xisbiyada runta waaye waa la sharciyey laakiin wuxuu leeyahay waxaa lagu dooran doonaa musharaxa inuu xisbi leeyahay 2020 تن معها أنا هذا حزب كم ترسل حزبنا متقن ملهي لك شاهد على واسع مثلا دونا وكبير دونا وقت المقل جارو دول دي أما يكون أنا وحاي وتو أديك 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 وحاي وتمال ويا أنت ما ستها وحنكون عذر تارنا يا زكريا هذا الكب حصدوا هاد توجو مركا إن شاء الله تعالى نجا إلى عليا ريداس نوع عاسو كلا نجا إلى عليه إن شاء الله تعالى قبلها إن شاء الله ومع قبلها وحنا السيا ما سينا يويل هذا قبلها وحنا السيا إن شاء الله تعالى
هيا قبداس ير سوماليا دي ان جعل هاي بل انا مقعاقا مقعيق وحاواي ميمون هذا العقي مش رحمة حيني ميمون هذا العقي ميمون هيا مش رحمة حيني محمد على ميركو حاوي دي لها سؤال كساف سن كل نقن كل وقت ينا هو يأفكا سوماليا dowladda hadda jirta iyo maamul goboleedyada dalka ba waxay wax badan ka qabala yihiin ku dhaqanka afka Soomaaliga xafiisyada dowladda ma looga dhaqmo goobaha ganacsiga sidoo kale ma looga dhaqmo dalku waxa ku soo badanaya dad diaspora loo yaqaan ama dadka Soomaaliyeed ee qurbaha muddo ku noola dalka dib hadda ugu soo laabtay intooda badan waxay adeegsadaan luqadaha afka qalaad xafiisyada dalkana oo dowladda ay leedahay ama ganacsi ahaado ama xafiis shaqsi caadi ah ahaado ma looga dhaqmo boorarka wadooyin ku dhigan ee ganacsiga ee luqadda hooyo ma ku qorno cunuga saqiirka Soomaaliga ay hadda soo kacaya ee iskuulka markaas barbarinaya markii uu akhrinayo boorarka darbiyada ku qoran ma yaqaan luqadda ingiriiska fiican ma yaqaan ama luqadda carabiga horena inuu ka akhriyo waa ku adkaanaysa maamulka gobolka Banaadir u dambeeyay hadda wuxuu sameeyay ayaan dhawayd arrin ku saabsan in boorarka magaalada ay ku qoran yihiin afka qalaad laga xaalufinayo ama gabi ahaanba la jooji doono labada maalmood ay wadeen way joojiyeen xafiisyada dowladda sidoo kale waxaa loola dhaqan gelin ama laga dhaqan gelin waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa barnaamijka yaa mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo wareysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016 qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentina waa inay u jirtaa yaa la doortaa oo ka bixi kara mas-uuliyadda qaran maxaase lagu dooran karaa qof kasta hantiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la turko karti daacadnimo iyo jacaylka wadareed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas-uuliyadda ma heli karaan marka shaqo waxaa lagu xujeeyay haddii shaqo doontaan ma taqaanaa luqad oo aqoon ama ku hadli kartaa luqad ku gaar ah sida ingiriis iyo carabi ma ku hadli kartaa haduu ma yiraahdaan halkaas ku shaqo waayay markaas ku kaliftaa inuu waddanka ka tahriibo ama ka hayaamo marka maxaa adiga kugu degsan ood ku bedeli lahayd musa u hayda dadkaas dhallinyarada ee luqadaha lagu xujeynayo inaad wax u qaban lahayd haddii aad ku guuleystay xilka aad raadinaysay way hay aad baad u mahadsantihiin waa laba su'aalood oo muhiima iskana ag dhow insha allahu tacaala haye waxaan gabdhaha bar isku xijay marka hore gabadhaas ayaan siinaynaa insha allahu tacaala haye assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waan salaamayaa mudane musharax maxamed cali deeqa cabdullaahi uu karaalii dhahaa musharax maasha allah waan salaamayaa marka hore waxaan ku leeyahay guul wacan waxaan rabay inaan ku weydiiyo sidee lagu hortagi karaa musuqmaasuqa afka qalaadna loo dhaho corruptionka soomaali waa ognahay in aada musuqmaasuqo dalalka kale inta aan aad aga horumarsan oo anaga aad caan ugu nahnay sidee qorshe oo sidee aha kaaga aadan inaad musuqmaasuqa ka hortagto wayahay aad baad u maadsan tahay waa saddex su-aalood haye aan ku bilaabo su-aashii na weydiisay maymuun af soomaaliga waa muhiim waddan kasta waxaa waajib ah in iskuulaadka iyo wasaaradaha iyo xafiisyada dowladda in looga hadlo ama looga shaqeeyo afkooda hooyo annaga af soomaaligeenna waa loo baahan yahay inshaallah tacaala annaga dowladda dhisi doono waan ku shaqeyn doonaa in taa la sameeyo weliba iskuulaadka hoose dhexe sare ilaa jaamacad in lagu dhigo af soomaaliga si af soomaaliga oo u xoogeyso haduu laa yidhaahdo arrintaa kale oo iyadana waxaa kalena weydiisay iyadana gurbajooga oo dibadda ka yimaada waa sheegay waa walaalihiin waa walaalahan waaye iyagana waxaa lagu qasbi doonaa inay af soomaaliga ay ku hadlaan si ay uga shaqeeyaan xafiisyada dowladda saa sheegtay ma naqanaya sida kale hadda waxaad tiri hadda waxaas weydiiyaa waxaamayna waxaa na weydiisay magaceedii in hadda waxaa la yihahdaa qofka shaqeynayo ama markii qofka shaqaalaha la qorayo waxaa la weydiiyaa ma taqaana luqad ajnabi ah ama af ingiriis ama af kale insha allah tacaala waxaa lagu qasbi doonaa qofka inuu qori karo ku hadli karo af soomaali si afkeenna aan u xoojino hadduu la yihahdo
زهرة دقة دقة مسوماسوقة كويش هكذا دقة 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 أردت مسوماسوقة أداه واش شيء رواية سومالية وحا نقول إن أنا هاي ودنا كوه ريو حقا مسوماسوقة الدولة رادو أنا جمك اللي دورتو وحان سمين دونا هي أد مدح بنان هي أدى سوا هي أدى لدقائنكا ودقائنكا مسوماسوقة تاسو كشغين دونتو إن لعقاها عنشورها أي بحيان نقرأ أستدى هي أمد الصومالية إن يكون بعده في الصحة لغوص لغوص بحيو إسبتال هذا سكولاتك والدونيك إيو طبعا مشاركة شغالها أي وهريان إيه دمدا وحن سمعنا دولا دولا هذا إن وزارة دا مالية دا أي سدح البلد كسبة أي سوري ساكتو ميديا أما أي سوري ساكتو تي في إيو منطقة هذه أو أي وزيرك أو الشيخو سدح البلد wixii soo galay oo xagga dakhliga soo galay wadanka ka yimid canshuuraha iyo wadamada deeqaha bixiya kadibna uu sheego wixii ay ku baxeen taa waxay cadeynaysaa in meesha uu ka baxay musuqmaasuq dabcan ciddii lagu soo ogo ama lagu qabto musuqmaasuq ayadana maxkamadda soo taagi doonaa si aanu u dhicin musuqmaasuq mar kale wayahay wayahay aad baad u mahadsan tahay waxaan jeclahay qaramada midoobay gaar ahaan xaafiska xogeyaha guud ee وكيلك حقيقة جودة قرمة بدو أقاب بسر ما سو ماري ورقد كسر بحدي أيها وحى إلى ذا هاي إن وإن لسكيل عليا إن أن إن أن كسر بحنتك تاريخ ذا دم بيتك مارك تاي له أو أمد تقال ذي كسر قيب قات قاتي أما أرجع حسن أما كقيب قاتي وح لو يقانو أما هديك على له مارك تاي لو دينا يحقوق ذا بين آدم كأنه كحد قبين miyey ku muuqataa dad soomaaliyeed oo xilligan la joogo oo la leeyahay waxay ku eedaysan yihiin arrintaas anigu waxaan aaminsanahay sharciga adduunka wuxuu dhigayaa qofka haddii wax lagu soo eedeeyo waa in la geeyaa maxkamad la xukumaa haddii dambi la yahayna xukunkiisa ku dhaca laakiin qof mataqaanaa hebel waa la eedeeyey ama waxaasaa lagu eedeeyey oo mataqaanaa saa dambi kuma laha qofkii dambi galo wuxuu xaq u leeyahay ama uu waajib ahba in la saaro maxkamad kadib lagu soo eedeeyo haddii uu dambi galana xaqiisa la siiyo maxkamad la geeyo oo la xukumo marka qof dad dambiilayaala oo hadda la yidhaahdo ha laga reebo in ay kuraasta xildhibaanimada aqalka sare in ha galan ma kuu muuqdaan aniga hadda cid ogahay oo dambi oo galay oo hadda ku jira aqalka sare ma ogi waayo dhinaca kale waxaa muuqata xuduudaha federaalka arrimaha federaalka dhibaatooyinka uu keenay waxaa ka mid a in dagaallo ay ka dhacayaan meelaha qaarkood gaalkacyo kale puntland iyo galmudug dagaalkoodii waa la joojin layay waxaana keenay arrinta xuduudda maxaa kaga qorshaysan arrima federaalismka soomaalida federaal muu baahan tahay walaa marka hore xasanow aan ka tacsiyeyo dagaalkaasoo la laabanayo oo hadda ka dhacayo gaalkacyo oo u dhexeeyo dad waalaha aniga sanadka hore markaa ku jira sagaalkii nabadda waa soo maray waa la kulmay madaxweynaha puntland cabdiwali calgaas iyo madaxweynaha galmudug adkeen guuleed labadaban waa ka hadlay in dagaalkan oo la joojiyo sababtoo dadka degan gaalkacya waa dad waalaha waxay wada deganaayeen qarniyaal dad isdhalo waaye oo qaraabo ah marka looma baahna marka waxaan u baaqayaa in dagaalkan la joojiyo si degdeg ah hadduu la yidhaahdo arrinta federalismka aniga waxaan aaminsanaa soomaaliya hadda ahayd maalin la weyto in la soo dhisay iiraan iyo shabeelle dhexe shabeelle waxaan aaminsanahay in hadduu leeyahay dadka ay u baahan yihiin gobollada kale maamulada kale la sameeyey waxbay wadanka u qabteen kuwaan inay qaban doonaan hal arrinaa jirto xasan oo aan ka hadlay tahay oo muhiim ah hadda maanta anaga waxaan joognaa magaalada muqdisho waa magaamaha soomaaliya gobolka banaadir waxaa ku nool dad 2 million iyo barka badan xaqooda in la siiya ayay mudan yihiin waxaan ognahay in aqalka sare iyo xildhibaanadaba aynan waxba ku lahayn 2 million iyo bar ummad ah inaan la siin xaqooda sax ma aha taa insha allah tacaala haddii la doorto waxaan ballanqaadayaa cid kastoo soomaaliya maa keliya kuwa ku nool magaalada muqdisho cid kastoo soomaaliya xaqooda in la siin doono haddu leedahdo way aad baad u mahadsantihiin haye yaa macnaha waxaan jeclahay kolley baadna qof baa laga qaaday laakiin waxaan jeclahay haye hal su-aal بسم الله الرحمن الرحيم مغعي وعبد الرزاق نور شري قادعو وحان كميد اهي ورياشا كاول قرى مغالده مقدشو مدن مدحوينه محمد علي نور امريكا
ورياش الصوماليات حكو كنول مقدشا هذا كو كنول جوال الدرك الصومالي. أنا كنت أستنى إن مستان بليز إن. واحد لكل ما عن عقبات أسبوع جديد حرق كواس أوجستان أورك الشباب أما هاها تدولة أما قفل بهاد أوجستو. ملقي يا وين هذا حكي قبته أما مس ملقي يا وين هذا وجود درسون تبع لبعتاس هذا هاي سته. ميت كلا أن كويدين يا واحد هاي كل كان أدمات أدمات قبتي. waxa lagu weydiyay ilaa 12 su'aal 12 ka su'aal waxaad haysataa dad ku guuleysatay xilka madaxtinimo 4 sano 12 ka su'aal iyo 14 ka sano 4 sano say isku waafajinaysa mid kale aan ku weydiinaa waxay tahay say u aragtaa 18 gobol oo ay degto Soomaali oo ay degto Soomaali hal madhab leh hal diin leh hal luqad ku hadasho say u aragtaa in la kala gooyo oo mid bacalan loo soo أيه يا ترى ما ستهم هاي أنا أكيدهم سواشي عدو ساق هذا صار كيس دانيا ورياشة ي قبلها باقي بقوة دورتين هاي يا ويكون هسيهم طبعا ورياشة رلا هذا رلا هذا ميكروفون ك قفكي عن إلى هذا هلا سيو أياق هذا نيا مركا إن شاء الله تعالى ترتيب هاي على سيرة ورياشة طبعا أدي أدبا وهم هاي أنت اللي متي إلهي هون عرشو كودا عن إلهي عفوا تسيو كو حرن الواحد إذا كوبا غرا أنت تقدر لو شيء دايو صوته أنا وحاجة هاي ورياشة إن أي كوش غيان حال أجو هذاك إن أنا مك هاد ورفنو وحد تي في في السنة وحد إن قلنا حال هاي إن ورش هاي هذا سيان أوجان وحي ورك مش مراي حال كوي هاي يو أيا أوجانا لكن وين لش بديا سكوش غيان سكوش تبيان مك شاهد على سيجارة يا لو يقدرنا إن ما تقال ما دعيسه إن ده حرو إيوة ندب على هن هدول هيراد حقه يوم بهيليان هدول هيرادو إن شو عايش كله شو عايش كله وحيري إن سؤالها سؤالها اللي ودي رنت هواي إن جاوبنا كم بحشي إن طبعا يكمل بعين وعن أنا جا أنت يا بلن قاضي طبعا أنا كلية دود ما هي ثان شيء وحان سمعة عبدو هرزواري وحاجدنا وزيره وحاجدنا قاسم يالجود وحاجدنا للتليال وما يبي إذا جا كم تين مركا وعلى مثال إن أيجا أي قاعد في دونان كون سؤالها جوابه ده يكوب ده لا لفرن دولا دولا واي أي مدة علنك ولو بعلن أي إذا سمارس تي تمن قبل أي تجاهنا يسكون لوقتي هين إن أدنك وجزرة إن أمريكا كندا إن وحليه أمريكا وحليه ستيد كلا دول هلا أمريكا وحليه ستيد كلا دول ستيد كسته جوا كسته وحليه علن جونيا ساسو كلا كندا وحليه لكن علن كنا جد حيا oo aan ka wasiman hay wa kan wa calanka Soomaaliya lama bedeli karo waa calankaas buluug ah qurux badan leh oo saddex deg leh marka gobolkaas wuu lahaan kara laakiin way kale inshaalla way hay haye aan waxaan jeclahay mikrofoonka haye soo dhawow inshaalla taala haye magacaaga adan ugu bilaabay magacaygu waa Cali Maxamed Jalle waxaan rabaa inaan weydiiyo mudane dalka waxa ka jira barnaamij aniga dhiraantayn aad iyo aad runtii ino dhibay waxa kamid ah barnaamijkan aan waragno yahay gardarro iyo dulmi qaawan ee umada Soomaaliyeed lagu hayo waxa waa barnaamijkan leeyahay 4.5 waxaan waragnaa inuu yahay barnaamij dulmi iyo gardarro inuu yahay ka aaminsanah ka war hadii aad ku soo baxdo xilkan madaxweynnimada barnaamijka isaga ay 4.5 ka dulmiga maxaad ka qaban doontaa madani way hay aad oo ma santa ahay waxaan jeclahay in ay gabadha magacaaga magacaaga ugu bilaaw magacaygu waa deeqo guure deeqo hay waxaan rabaa inaan weydiiyo ambassadorka aan ilaahay madaxweynaha hal su'aal hay hadalka ma badinayo hal su'aal waxay tahay dhanka lacagta Soomaali aan isticmaalno waan ognahay hadda geegi Soomaaliya iyo caasimada aan ku sugnahay waxa laga isticmaal waxay tahay lacag dollar ah lacagtii aniga aan lahayn Soomaali lahaydna wax qiimo ah kama laha marka maxaad ka qabanaysaa dhanka lacagta ku aadan maadaama aan lahayn lacag qiimo leh aniga Soomaali hadaan ahay waxaan lacag Islaameed aan isticmaalno waayahay hadda marka labada su'aalood haye aga jawaab su'aashii oo na wadiyay Cali ha arinta afar dhibic shan ama 4.5 horaa uu sheegay haddana waa cadeynaya
أني أنا كسول جدا أفضل نبيع شن مجرته قف بن آدنا أو صوماليا أو نسأة مجره اسمد باناي أدو لا إرادو أدو لا إرادو مكلي دورته واجوجين دورنا صوماليا وحنا قلنسا شن أما ددو السمن وهلو الله إن شاء الله تعالى كان وإذيك القاندا يسيدون تان إلا هذا لقوه ريما يلوب باي إن شاء الله سواشا إيدنا إينا وديستي ديغا warunta duwaya hadaan waashagay waxa ka shaqayn jiray bangiga dhexe Soomaaliya qiimaha uu leeyahay shirka aad baan u ogahay ee wadan aan isticmaalin lacagtiisa waxa weey wadan maaha haduu la yiraahdo ayadana waxaan markii la magacaabo ama kii la doorto waxyaabaha ugu horeeya qabado ay ka mid tahay in la soo celiyo shilinka Soomaaliyeed si sharafteena aw soo cisho haduu yiraahdo way ay aad ma sitay waxaan ka rabaa Soomaali hadda waad arkaysaa in Soomaaliland doorashada hadda socota Soomaaliland waxa la leeyahay wali ayagu ma qanacsana groupkooda haddana meel ay isku doortaan oo baarlamaan haba yaraatee ma ay jirto gobollada kalena waad arkaysaa garoowga meel kasta doorasha ka dhacda marka sideed u maleynaysaa in loo xalin karo qadiyad arrinta Soomaaliland gaar ahaan qolooyinkan halkan joogo ee doonaya in ay ka qayb galaan dowladnimada Soomaaliya walaal tii markii hore reer Soomaaliland oo hadda ku jiray xilibaarada ku ahaa iyo ku hadda laba in la soo doorto dabcan waa in la keenay xal la keenaa halka waxaan aaminsanahay inuu noqon doono in markii hore ayaga la wadiyo odayaasha iyo ergooyinka reer Soomaaliland in la fariisto la wadiyo si ku qaracsan yihiin sababtoo ah maadaama ay tagi karaan hargeysa Soomaaliland in ayaga ay keenaan halka dabcan waa aaminsanahay inuu meel ka mid ah Soomaaliya ay lagu soo xulad leedahay waayahay inta safiirka ahayd ee waddanka Soomaaliya miyay jiraan dhaliilo badan oo lagu soo jeediyey hadday ahaan lahayd arrin corruption ah oo musuqmaasuqa iyo hadday ahaan lahayd arrimo kale wax inta lagu soo jeediyey aan si dhaba u dhacay miyay jiraan ma dabcan wax eedama wajir karaan laga daasaa sheegay waxa way qofka waxa lagu eedeyn karaa ag waa in la keenaa wax cad la keenaa oo lagu soo eeyay qofkaas aniga hadda wax cad lagu soo eeyay ma jirto cid kastana way ogtahay waxaan qabtay waxaan sameeyey waayahay runtii waa run horta si qof walbaba ballanqaade way sameeyaan dadkan maxamed cali america karti intel ah ayuu u yeelan karaa madaxweynenimada qofka noqonaya waa inuu karti leeyahay waa inuu hal adeeg leeyahay waxyaabo badan kaba soo qaado kale wadamadan markaad fiiriso ama dadka haddana la jooga ee shisheeyaha waxay leeyihiin Soomaaliya dhibaatada kama baxayso ilaa ay hesho hogaamiye geesi ah macnaha daacada oo xataa dhigi kara nimankan ajnabiga oo maantana la jooga oo macnaha shisheeyaha ciidamadeena qalabka sidi waad arkaysaa dhaqaale hadday helaan awooday maanta yeelan lahayd nin hal adeeg loo dhigi kara mandate u sameeya ciidamada ajnabiga oo hadda maanta jooga karti intee le-eg baad u yeelan kartaa arrintaas walaa xasuus aniga waa sheegay hadda waa ku soo celinaya aniga waxaan aaminsanahay in Soomaaliya sanadkan dabcan ciidamada AMISOM gacan bay siiyaa ciidankeenna xoog dalka Soomaaliyeed xilligii waxaan aaminsanahay in la joogo ciidanka AMISOM ay laaban lahaayeen ku laaban lahaayeen wadamadooda waxaa la joogaa xilligii ciidankeenna xoog dalka Soomaaliyeed boliiska nabadsugidda iyo kuwa kaleba la xoojin lahaa aniga haddii la doorto waxaan ballanqaaday hadduu la yiraahdo in ayaga ka bilaabi doono oo ciidankeena la tayeysiin doono la siin doono xaqa waxay u leeyihiin taa ayaa keeni doonto inay waddanka xoreeyaan xilligii waxaa la joogaa aan annaga ku tashan lahayn soomaaliya soomaalida iskale annaga ayaa wax qabsan karna ciidankeena weynataqaanaa waddanka wax xoreen karaa haduu leeyahay waayahay su-aalaha kale waxaan jeclahay haye adoo codkaa kor u qaadaya su-aal dhaliila waa la weydiin karaa ma soo ma rabtaan qofkii madaxweyne noqda hadhow inaad intaa ka daba qayin lahaydeen waa inaad su-aalo adag weydiisaan oo macnaha si uga jawaabo ya way weydiiye maala bismillaahi raxmaan raxiim magacayga waa maxamed shariif maxamed su-aasheedu waxay tahay inta badan waxaan aragnaa madaxda xilkaoo sida xildhibaanada wasiirada DG-yada inta badan hadday dibadda ka yimaadaan caruurtooda iyo xaaskooda dibadda kusoo tagaan haddii laga doorto gudaha hadduu joogay maalinta xilka loo dhiibay ayuu horta ka fikiraa in wadamada noogu dhow ugu yaraan uganda iyo kenya uu dejiyo horta
دولتا اديك نصيبك يا رب ان شاء الله تعالى دات هشو واتير دونتاي موهبتا او مبلغ قاديسا ان قف عن حاسكيس يا عرورتيس دلك جوغي انو سحل نو قبل مرضى تاويش اسمع كور ريسا انا عسين ترى هذا ما دام سرحيس المهاق يا حاسكا وحام سومالي من شو قاند سؤال مستقبل كاوي الدينة من دي هيا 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 سؤال سؤال كي فضلا رانا هو سؤال كي سؤال كي مشرحين تأذقوا الرئيسو حانت إذا أدلي ذهين منو شيء إيسان سيلوغ قدبو حانت بريئة إن حاسس كينا إي عرورتينا أي حانتي فربضان إيسانا يعني سيلوغ هذا واحد رسمي أو الله ده هاي هدي أد حلك كدك تبرنا لقو حسابيو أو الحانت إذا الشرع ما تلافيريو وهي هذا لما سنت هاي محمد هذا ما سنت هاي محمد شريف وما سيهاي إنو يدورتنا وكما سيهاي سؤال شيسا حل بعنا ده إيو وزير ده إيو أجلس ما يسكت إشغال الدولة ده أي هلا مسوا هلا مسوا إشغال الدولة ده ومكي لما جابوا حاسكوا عرضوا دي بدك إياه ما حلا قوانيا طبعا إن شاء الله تعالى الدولة ده سمين دونه ولا وزير ده إيو الوزارة وفرنسا دونا قوام بقى كسب بين دونا إن أنا ده سأدعن لقيا لو ما دهن حتى دي بدك ما خيهين لقيا يكون دي بدك يمال هاي يكون دي بدك يمال طبعا خوف غصب لما دي كرا عليها داس كامله انا حاسك يا حمر وجوغا بس وجوغتا بركا حاسك يا كان وجوغا هي سؤال شل سؤال شكله سؤال شكله انت هذا او انت انت ادي عاد له هاي انت انت الله هاي شي كرتا وعن ربا عاودنا حنا قاعدايو وعن بلقاديا انا انا اسك بلاوي دونو انا عديو انت الله هاي سي شكي ماشي ان شاء الله مركز مدحوينا لوغو داريه ما شيغيسا والله صدق هي هي يا كل سؤال كلا دار يردوا غانتي تاغيان لكن وحان جعل هل سؤال كسو كوبا هل سؤال هي كبدن ميا بسم الله الحمد لله ثم الصلاه والسلام بعد ان دماغ سقب قلياشا ملي عاد عبد القادر رحمه علس ايه ان ادو سلام يا دماك تقب قلياشا يا مشرح حلك ما احتنمو محمد علي نور امريكا يا دمان باس حافظة ارديدا ان سؤال شو ودي انا ودي اجعلها يا مشرح عاوا لقب سدو حتى هاي ان دلكا ساقنا هاي وحلوها يا فرجلين زائد على وها ودنك ان سؤال شتى يا وحتى هرتو انا جا een state jiro madax banaan ya qarn madax banaan mana horta anaga hadii aan ahayn qaabka ku nahay inay cadiisa u baanahay su'aasha kale een waxa si raacsana qarn waxa lagu yaqaana inuu leeyahay een xuduud aqoonsi population ama dadka bulsho meel degan een intaas iyo kuwa kale iyo madax banaan lagu yaqaana een waxa dhacdo marka Soomaali ay dhaxdeeda isku dhacaan ama state ka sidaa gobol maamul goboleedada kale marka isku dhacaan in wadan shisheeye uu soo fargeliyo oo imaado wadadkaas shisheeye asagoo amar u haysanin ama ka haysanin ee dawladda ee dhaxe ee Soomaali asagoo amar ka haysan in uu wadankaas kale fargelin uu ku sameeyo ee wadanka si direct ah ayo indirect intabo ee barnaamijkaas maxaa kaaga diyaarsan ina ka qabato hadii oo ilaahayna garsiyo aad badan ma sataa haye ana bal su'aashan raba markii hore haye gabadha haye Rahman Rahim magacii waa Furtun Ahmed Umar in musharax madaxweyne baha saxaafada ardada ee hooyooyinka wa salaamaya hal su'aal oo raan aan wataa ina weydiiyo musharax madaxweyne in sidaan wada ogsoonahay in wadankeena amni darro iyo dhibaato ka jirta haddana waxa la leeyahay ciidamo nabad sug ah muxuu haytood nabad ilaali ah ayaa jooga wadanka in amisom ayaa joogto haddana maalmahan dambe ama sanadadan dambe waxa soo badanayso in jidkooyinka wadooyinka hadda dhaw la dhisay hadii aan hadda aan si carabaawo example wadadan dheer ee hormartaa ho in masajidka isbahaysiga haye
إن س أنا عادي هنا وضوين كل جو ألو جو جوي وطبعاً دار إيدو كلين تطود لما يدي على دار عمل على الصناعي إيدو لقى عبنا يو أمني دار درتت أما بخدين أجرته مركا محا محا كو قرشة سنة هدي أتكو جولي ستهو إن لما يدي الحرتي إن هدي أسي جو جيان إيدو ما دش شيء أيجو إن خادنا يان لعقد ديرات إن محاهدة عيد مدني سومالية جيسين تهاين هدي أي صحة أو هول قل لهاين أمسيك لين تدودن كيدفاع لهاين وحاد إن مدنان تكواد لسي عيد مدش الشي محاكو خرشيسا عيد مدني ويلشيني أبياشينك بابا أي مرولب إن وحي أدو تلقى شي إيو جدكو يوين كان صوبضن آيو إن محاد كريه لهيد ملقى حاقي كرتاب مسيك لين تد إن وصوبضن آيان شاء الله هيا ودوله كل هذا إن الجوجو إذا كنا أيالو رجعونا هدول أيال هذا إذا نبغى شيء ودنا كا ما جوجيان هدول أيال إذا شيء سوى حي تهاي إن سامالي ده حتى مركز سيرسو سيد فرقرين تلوه هايو ده شيء عالم كسيد فرقرين تلوه هايسو وهذا هدر كيسيد قرار صوب حي إن اللي يعني هبل لما قاعد ذكره هبل ولا قاعد ذكره إن ودنا كي هم لين سائنو ملح بنية أنا ما سأقول هدول أيال هذا أنا هديلي دورته ويساعيان walaa goormaanaya waxaan qaneynaa wadan madax banaan sida wadamada kale oo caalamka jira oo kale taa waxa ku iman kartaa marka hore anaga inaan midowno inaan wadankeena xoreysano inaan hal laqano soo sheegana waxa dhacda in mararka la qabsado gobolada waan gobolada loo yeero wadamada dibadda shayaa loo yeero taa insha Allah ma dhici doonto waxaan anaga xalaysanayno ee fartuun ila ciidamada ka hadashay wadooyin kale xero dabcan xamar runtii waaye wadooyinka wala xira jeeska wala xira taa waxa lagu hortay kara markii ciidankeena booliska ay la wareegaan amniga magaalooyinka ee wadanka amniga ku yimaado wadooyin lama xiri karo ma taqaana guriyaha iyo jeeska la xirana way istaagayaan shaati ala magaalada ay ku salaaw doontaa si aan jirtay oo nabad iyo amni insha Allah way ay haya magacaaga السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مقعي عبد الله عبد الرحمن مختار مشرح عبد الله يا عبد الله يا عبد الرحمن مشرح أحمد حبينا وحاربة أنا ويديو لبس سؤالي هر سؤال عصي خاص وطبعاً سؤال شيء ذكوا دحوية وحياتها هاي صوماليا وحنا أقنا كم بدأ هذا وضمد ووقع سنة قارد أفريقيا لغالد إنه حو كتير سنة سيدا بدأ بيرها حولها ما أنت ودنا كوا حصو قال سيدا قاتك وقال ودنا كصو قال وحنا قبوا خرشات فربنا عنا قبوا محاكا قرشيسن هدي ايمي كرين حتا مدن مدحوين مكو قرشيسن تحاي دلقة دلقين كصوبحو ان كينيا لسيو سي دخالها ايقا عانسينا دخال لميدا ودن كانوا اوصو قلو سو اشي دلبادو حتا مدحوين عربين مشرح مدحوين ودي عربو حتا هاي مدن مدحوين ودن كو حاكا اسم استيدي فربادن استيدو البحوليها اوود قوني ciidam oo gooni ah oo leeyahay maxaa ka qorsheysan istiididaas waxaan arkayna marba inay aan ku yihiin dawladda Soomaaliya oo dawladda ilaaha deeleed u xirtay ee laboorka muqdisho tagada muqdisho ayadoo gacanta ku wada heeso dhamaan tagada dalka laakiin aysan xukumin maxaa ka qorsheysan arintaas su'aash kale aan rabaa inaan sida qaaska ku weydiiyo waxa tahay mudane madaxweyne si aan u ogaado bari inaa wax qabaneysa in kale aan habeenka koowaad lagu doorto aan ka arko ma ii balan qaadaysaa in habeenka waad ay lagu doorto ciidamada guardiina ay noqon doonaan ciidamada Soomaaliya waaye waaye aya aya ay su'aal iska jiro kanjo aya tartib aya arasati aya ralaad ralaad ay wa kul waayo wadiir saasuga abdullahi aan faa'iid ka jawaabo arinto ka la waa muhiim waay ala amsaade Soomaaliya waxa leenahay xeebta ugu dheer ee Afrika. Waxa leenahay laba wi oo waaweyn. Saashaqtay badden waa inaan ka faa'iideysano isulayraado. Bareen oo ka faa'iideysanina aan xoolaha la saaso kale.
aan weydiinayo waxay tahay hal su'aal. Su'aashaas oo ah
nidaamka ama nidaamyadii ugu dambeeyey ee dowladihii hadda nasoo maray ay ku shaqaynayeen ee federaalismka, runtii Soomaaliya waxaa loo qoondeeyey in nidaamkaas oo federaalka ay ku shaqayso ama dhaqan geliso. Runtii saan ognahay nidaamkaasi iyadoo loo marayo qaab dimuqraadiyad ah. Marka waxaan marka nidaamkaas hadda aan qaadanay oo qaabkaas oo dimuqraadiyad leh, dowladdii hadda micnaha xilkeedu dhacay oo hadda xilkeeda dhici rabo, waxay xuquuqdii micnaha dastuurkii lahaa qaarkood ee gabtay oo ahayd in micnaha gobolladii Soomaaliya oo 18 gobol ahaa gobol ka mid ah oo gobolka Banaadir ah xuquuqdiisii iyo waajibaadkiisii oo ku lahaa federaalismka oo dastuurkana ku cad, yacni waxaa lagu sameeyey xadgudub. Dowladdaada ama haddii micnaha xilkan aad isku soo sharaxda lagu doorto, maxaa kaaga qorshaysan nidaamkan federaalismka iyo dimuqraadiyadda micnaha gobollada dhan inaad ka dhigtid si equal ah? Hadda waxaa ognahay dagaalaha ka socdo gobollo qaarkood oo ishaystaan laba maamul. Dowladda Soomaaliyana ilaa hadda dowladda hadda xilkeeda dhici rabo ilaa hadda si cad ah oo loo jeedo ugumaysan hadlin in micnaha dagaaladaas ka dhacayo maxaa ah maamul goboleedyada. Sidee adiga hadhow isugu xiri doontaa maamul goboleedka iyo dowladdaada dhexe insha allah? Magacaagana Bashiir. Okay, saddexdan su'aal Bashiir. Cabdullaahi wuxuu ka hadlaa musuqmaasuqa iyo dhulal kale kala haysto. Cabdullaahi daawo waxa ka mid ah waxyaabaha aan samayn doono dowladda samayn doonto oo ah cadaalad. Guddi baa la samayn doonaa, kaasoo kala bixin doona dadka xaqooda siin doona Soomaaliya dadkii dibadda aaday dhulalkooda iyo guryahooda in la siiyo. Aniga waxaan ogahay qaxooti fara badan oo aan soo arkay oo ku jira xilliga qaxootiga kaa kumay dhadhaab oo iga cabtay inay guryahooda ka maqan yihiin, dhulkooda ka maqan yihiin. Hadduu la yidhaahdo waa la siin doonaa, xaqna waa la siin doonaa. Faysal wuxuu yidhi haddii lagu doorto safarka ugu horeeya Itoobiya maaysa. Itoobiya waxay ka mid tahay waddamada dariska anahay, Kenya, Itoobiya, Jabuuti. Haddii lii doorto oo madaxweyne lii doorto safarka ugu horeeyo waa samayn doono waa waddan gudihiisa dibadda maayi doono si aan ula soo hadlo Soomaalida degan gobollada iyo degmooyinka waa warbixin usii hadlayrada waaye. Cabdi Kamil wuxuu yidhi wadamo badan wadamo shisheeye ayaa amarna siiya. Aniga hadduu ilaah yidhaahdo waxaan balanqaadayaa dowladda aan dhisi doono in Soomaaliya aynan cidna iyo wadamo shisheeye iyo qof ajnabi ah inay ka qaadin amar. Soomaaliya iskale, annaga ayaa iskale, amar lama siin karo. Sharafteennii ayaa dib usoo ceshirnaa insha allah. Waayahay Bashiir, arrinta federaalismu ka hadlay iyo Banaadir, hadday Banaadir waa sheegay waa laga hadlay, su-aashiisu uu ka jawaabay dhowr mana la weydiiyey. Banaadir insha allah xaqeeda way helaysaa insha allah, Muqdisho xaqeeda way helaysaa haddii la rabo. Waayahay aad baad umahadsantihiin dhammaantiin insha allahu tacaala. Barnaamijka dhalinyaro badan ayaa kasoo qayb gashay oo habla iyo ragba isugu jiray, waqtigiina waa nagu dhammaaday. Insha allahu tacaala habeenno kale ayaa imaan doonta, muxuu ahay maaragtay musharaxu imaan doono, isla markaana aada su-aalihiina weydiin doontaan. Runtii telefishinka Soomaali Cable aana waa maaragtay telefishin u furan dhallinyarada, dadki waaweyn dhammaantood inaad su-aalaha weydiisaan insha allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin su-aalo qiimo badan ayaad weydiiseen. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa shirkadda weyn ee Hormuud oo ah shirkad weyn oo casri oo caalami ah oo runtii wax badan oo adeega kusoo kordhisay waddanka Soomaaliya. Waxaad nagala socoteen telefishinka Soomaali Cable magaalada Muqdisho ayaana si toosa barnaamijkan idinka imaanayay, gaar ahaan hotelka Afriik oo ah hotel casri oo caalami ah oo mar runtii hotel aada u wanaagsana ayaad nagala socoteen. Waxaan kaloo aan dadka nagala socday aaladda Facebook ayay dadka inta nagala socdeen, telefishinka waa nagala socdeen. Mar walba waxaan idinku soo dhaweynaynaa inaad aaladaha kala duwan nagala socotaan insha allahu tacaala. Adinku aan rajaynayo inaad mar walba sheer garayn doontaan si markaasi ay dadka saaxiibadiina macluumaad badan ay ugu helaan. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaanada kameramaanada sida quruxda badan barnaamijka inoogu daad inoola waday waa farsamayaqaan Amore Barre iyo Faarax UK. Waxaan kaloo mahadcelinayaa Caylaawe iyo Maxamed Ciise
farsamo yaqaanada jooga studio telefishinka Soomaali Cable ee magaalada London maxamed dare iyo tiimkiisana aad baan ugu mahadcelinayaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkiina waa naga intaa waa soo saari xasan cadda oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo anigoo salaamaya insha allah musharax madaxweyne madaxweyne Soomaaliya aad baan ugu mahadcelinayaa sidaa iyo habeen wanaagsan